nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay wiilkan yar ee dadaalaya. Dabeetana waxaanu nabigu cidii wax u samaysaa waa abaal gudi jiray, abaal laa ma rabo maahayn. Maalinta dambe nabigu wuu yeedhay wiilkiiyo, wuxuu ku yidhi sal warbal wixii weydiiso, maxaad doonaysaa buu ku yidhi, maxaan kuu qabtaa. Atara aniga waad caawisay, adna waxaan kuu qabta sheego. Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow aan soo fakaro soo tashado u tashado, wuxuu isii war nabi maxamed maxaad weydiisataa. Deetana wuxuu yidhi war adduunye haddaad weydiisato soo barri dhiman mayse adduun muxuu taraya. Waa nin baahanoo masaajidka xaggiisa dambe hurdaa waxba haysanin, kaan waxba haysanin ayaa haddana adduunagtiisa wax yar ka yahay. Wuxuu leeyahy war haddaad waxoogaa xoolay adduun nabi maxamed weydiisato adduun muxuu yahay soo barri laga tegi maayo. Uu soo noqday wuxuu waan tashaday ilaahay rasuulkiisiiyo, haye maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi waxaan rabaa muraafaqataka fil janna, jannada inaan saaxiib kugula noqdo. Adduunka waanigana waa ku arkaayo, waa kaag dhowahaye, jannadana inaan kaag dhowaado, yacni waa jannada dhulkeeda sare inaan ana tago. Riwaayadka qaarkood nabigu wuxuu yidhi war yaa kugula soo taliyey, tala nin yar ka weyn deetani, tala nin yar ka weyn yaa kula soo taliyey buu ku yidhi. Wuxuu yidhi cidna ee adduunkaan arko, dee adduunku markaa arkay inaan wax nafla ahayn, ayaan siri buhi nabi maxamed ha ka hadhin, ee aakhiro jannada xaguu tago inaan la fugeeyo weydii awa kayra dalik, buu nabigu haddana yidhi war waxaan taa ahayn may weydiinaysaa, jannada ilaahay ba hayee, bal wax kaloo un waxun may weydiisanaysaa may, buu yidhi anigu intaasaan rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu ku yidhi haddaba acinnii ala kathrati sujuud, bal haddaba adna igula dadaal oo igu gargaar sujuud badni, salaada inaad badiso adna, bal dadaal anaan ilaahay kuu baryo subxaana wa tacaala. Yacni hamigiisu halkaasuu joogaa.